walaalayaal waxaan si gaar ah u salaamayaa wufuudka kala gadisan ee ka kala timid gaashaanka oo ugu horeeyo adeerkay Muuse Guure iyo wufuudka ka timid Rabaso Burcaduurey Celiyo Didumacad Taroor Qolbuulale dhammaantiinba si gaar ah muxuu ahaa iyo magaalada aynu martida u nahay ee Baliga Cabdi ee intaasoo qof maanta marti soortay ee ilaa xal u shaqeynaysay rag iyo dumarba dhammaantiinba aad iyo aad baad idinkii idin salaamaynaa ilaahayna wax ka baraynaa ajiibada aad soo ajiibteen ilaahay idinka ajsaasiyo walaalayaal maanta ducadan aynu qabannay halkan waxaan u qabannay waad ogtihiin dalka waxa ka dhacay doorasho 2023 meey bay doorasho baarlamaankii deegaanka oo socda ka qabsoontay halkan Baliga Cabdi aynu joogno in badan bayna ku soo noqnoqonay intii ayn halkan maray oo sahay 9 sanoon halkan ku jirnay oo marna ay dad diiwaan gelinay marna doorasho aynu ku jirnay dadka deegaanka ballaadhan ee intaas oo muxuu ahaayay masafa isku jirta degani mar walba cid walba su'aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd haddii aan ku dooran ma nagu soo noqon doonto anuuna ballanqaad ugu badan aan sameeyay waxay ahayd iwaa imaysan anoo ballanqaadka fulinaya maadaama golaha wakiiladu hadda muddo laba bilood iyo badh uu hadda uu golaha ka shaqeynin la shaqeynayay intii horena aan ku mashquulsaneen hawlaha ee golaha ayaan maanta halkan aanu ducadan u sameeynay inaan idiin mahad celiyo dadkiina farabadan guud ahaan ee deegaanka ballaadhan ee halkan iiga codeeyay ee xoolo dhaqatada ah ee kii ariga iyo geela haystay maalintii codeynta intuu oo saaray uu muxuu ahaayay goobaha codeynta iminayay abwaano horu gabi wuxuu yidhi abaal budhiya dheeraada mid walba kaan ugu bedeli laabta ka ogsooni maanta dhammaantiinba abaal ka wadinaya tuulada Baliga Cabdi baan joognaa waxaana xafladan isugu keen yeedhay uu inaasubay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan qodax gacal iyo walaalnimo aan lahayn sii waxa dalladi ku jirtay ballan la qaaday in la oofiyey waa runtood oofiyey bay ilaahay naga rabay ka mid halkaa imika aynu joogno ballan baa ka dhacay ninkii maqlayda uu joogay kii aan joogina waa nagan u sheegaynaa maalintii xildhibaan kan imika ayna casuumay uu codka inaga doonayay waa tan moobilada imika ku jirta ayaa qaar waxay yidhaahdeen waanu ku dooran laakiin mid aanu dooranay weliga dib noogu soo noqon kale nagu soo noqon may sidee waanu ku siinay codkii ayay yidhaahdeen anigu waan idku soo noqon buu yidhi anigu waan idku soo noqon halkaa waxaan uga jeedaa xafladan maanta aynu isugu nimaatii waa ballankii loofiyey uuntuxadii halkuu ku hadlay wuxuu ina yidhi waan ku soo noqonayaabu ku yimi maantana allabariga uu inoogu qabtay walaalayaal sidaasiyo nabadgelyo iyo inaga isu dacayna wuxuu halkan Cabdinaasir inoogu yimi oo inoo keenay ballan buu qaaday inuu Cabdinaasir doorashadii aynu dooranay inuu inagu soo noqdo ayuu ballan inoogu qaaday waynu dooranay wuu soo baxay ballankii uu qaaday buu oofiyey waa ka inoogu soo noqday xafladda inoo qabtay oo inagu casuumay wuu mahadsanyay isaguna wuu mahadsanyay idinkuna waa mahadsantihin boqolkiiba boqol baa mahadsantihin nin inagu soo noqda weligeen maynaan aragoni doorane waa kii noogu horeeyay inagu soo noqda idinkuna boqolkiiba boqol baa mahadsantihin isaguna boqolkiiba boqol buu mahadsanyay waan jeclay ilaahay baa iga hadlinaya waan jeclay inanka waan jeclay Qolbuulale iyo Higleda iyo imaka saddexdaa meelood saddexdii baan ka qayb galay saddexdii waa ka qayb galay hadda waa sii hore Higleda iyo Qolbuulale waa sii hore intaasoo caafimaad qab iyo nimco iyo nolol wanaagsan isugu timi ilaahay baa mahadaa iskale duca iyo mahadna waa ku kala tegaynaa waxaa jirta Baliga Cabdi bali duco oralaya intaasoo la isaga dambeyna ninkan hortan ballantaa uu qaaday ragga kaleba waa kula hadlayne waxa oofiya oo isaga aan lahayn
ولكن يا مالك يا علي دورشا لا تيت لو هل موياني وين تلو هي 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 أمور هنا ويكوكو سقر ما يعرف. بلن كان ما أنت اللي سقوي ميت. وحوية تتكي صوت ورتي أبى المريم. إن لو يوم هاد نغلو عليو. الله الله قبته. حفلة دين إنه وحوية يعني ما قاعد وام هاد نغ. مركو روح حنو ما هاد نغ يا أنا حل بانكا إنه isugu keenay ay u suura gashay inta balan qaaday ee inta soo shaqsi isugu keenay ee ducada maanta u qabtay xafladda isugu keenay Cabdi Nasir Yusuf Ismaan waanu mahadnaqayaa een xilibaankan ugu mahadsan yahay waxa weeyaan xilligi adka waqtigi adka biyo laantu ay jirtay qolbulalo iyo qabaliyada kale ku dhaw isagoon xilibaan ahayn ninkii dhaaminay weeyaan horta marka qofku isagoon xil lahayn maanta xil qabtayna وقولي لكم تليه دتك إنه شارك نعم إنه ولا لا نهينا إنه واحد بدن قبضة وأنا رجينا هذه لما أنت تكلم كلمة عاد بعدين تكون بحضنا قلنا وعمرنا ما حضنا قلنا إسكنا عبد الناصر اللي بان عبد الناصر أو لما أنت تيني هذا شكله واتسين إنه نقول قف كي كليها إنت عمر وحترتان أما فوت كي نسيسين دي بدي نقول صار نقولي إيدين كم هذا اللي فوت كي أسيسين ويشيلن تد بدنو أكاد دورتين ديجان كي توبيا يكون هير سمال لمبه waxaan maleenayaa waxa iska wada dabaartay intii hadal shabaa inuu Cabdi Nasir yahay qofkii kaliya hayay imika idin ku soo noqday isagoo muddo laba bilood iyo barnaamij saddex bilood ka sii maqnaa maanta waxaan idiigu nimid mahadnaqa oonu inanka la soconno oo ragii dhisayaanu ka midnay wanaag baanu idiin la soconnay tolii maanu idiin la soconnay sharaf baanu idiin la soconnay mahadnaq baanu idiin la soconnay idinkoo isku duuban baanu idiin nimid idinkoo isku duubanna waan idinka tagaynaa waxa noo dheer idinna waxaan idiigu nimid wanaag iyo isku duubni iyo tolis jecel runtii tacab badan baa soo gasheen dadaallo badan baa soo gasheen dad badan baa doorateen dadkii aad doorateen waxa ka muuqda ifafaalihii runtii markii hore aad bixin jirteen iyo sunnihii hore aad taqaaneen ee siyaasadda inuu Cabdi Nasir uu jeexay sunno ka dariiq ka duwan oo ah in qof walba deegaankii iyo halkii laga soo doortay inuu intuu dib ugu noqdo uu dadkiisii u mahad celiyo oo yiraahdo waa mahadsantii runtii waa dariiq cusub iyo sunno cusub oo siyaasadda Soomaaliland Cabdi Nasir ama Soomaasadeenaba reerkeenaba haday noqoto runtii uu ku soo kordhiyay in badan baa han iyo hadal iyo runtii kuwii aanu doornay dib nooguma soo noqon alahaydeen waxa kale oo aan jecelahay oo halkan aan ka cusayaa qofka marna waa la doortay oo uu shaqo tagaa marna waa marka aad jaaniska haysataan ee idinka codkiinu gacantiinu ku jiro waxaan reerka iyo tolkayba runtii kula dardaarmayaa qofka marka aad dooranaysaan ee uu beesha dhex imanayo in jariimo iyo itaxaan fiican runtii la mariyo oo la soo shiilo oo ama siyaasi runtii idin matali kara oo aan jarabarada hayni runtii uu reerka ka soo dhex baxo si uu marka dambe ee golayaasha uu u tagay halkii uu ku matalayo sida Cabdi Nasir oo kale runtii uu noqdo waxa mahadle xilibaanka isugu keen yeeray ee yiri dadkii soo doortay baan dib u soo salaamayaa oo la soo qadeynayaa aan u soo mahadnaqaya xiliban hadaad intaa garatay waad ku mahadsantay waxaan ku leenahay annaguna hadaan wadayadaadi nahay aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa